الله الرحمن الرحيم إله ما محله مانتا waxa aanu joognaa theaterka magaalada Hargeysa ee waxaan ku sugannahay xafiiskii ay gudida suuqa waheen ay lahayd gudidiyadoo shaqadoodii wadata ayaa waxa aanu ka warhelay in ay team ka socda United Nationska ay damcaan in ay gudidi la kulmaan saasu maayirku nagu wargeliyay waxaan noo yimi team ka kooban 12 xubnood oo ka socda United Nationska qolon Nairobi ka timi iyo qaar wadanka deganaaba tiimkaasi waxay u socdeen inay indhayndhayn sameeyaan inay xog wareysi ka helaan gudida suuqa waheen ee gacanta ku haysay qoraalkii dadka la diiwaan gelinayay gudidu waxay kaloo in tiimku waxa kaloo uu ka wareysay gudida inay helaan dadkii shacabka ahaa ee ku ganacsanaya suuqa waheen qaybahooda kala duwan haddii noqoto bacadlayaasha haddii noqoto khudradleyda haddii noqoto bacadiyalka iyo haddii noqoto dhalinyaradaba intiiba waanu u keenay way wareysteen tiimku waxa uu kaloo doonayay inuu wax ka ogaado dhaqaalaha ku burburay meeshaas xadidka uu leeyahay muddo imika ilaa 2-3 saacadood ah ayaanu hawsha kula jirnay imika ayay naga tageen runtii si fiican bay noogu dhamaatay waxaan doonayaa inuu kelmadiisa yiraahdo gudoomiyaha ururka waheen balad isaguna Cabdiqaadirin noogu daro بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ورتوا أنت أحل دبان كل شيء جاي أنا أقول كل شقة يدي جدنا إنما أنت وأن ديارو هاي أنا عدل كل إنه أي غرض على التلفون بدل نص ودرين أنا أقول سيد أبو سكان مشغول سنين بركاتيم كي أحل دبان كأو جدومي هو أي إلا يمايركا أي أنا أرين تاو شيء نو جد بيني مركا أو كلا شهام بان مركا كو قابل لي هذا هو حياة به أي نويديين يقول حقور السباي هاين حقت كل يدي imka saxa ho dhaata ho aanu dhameystirin ma jirto laakiin maximum waxyaabaha aanu qiyaasnay kulli waxaanu ka siinay wax kale ina weydiiyeen dadka suuqa ku ganacsanaya tiradooda iyo inta uu shaqeynaysey iyo inta ku hoos nooleyd waxyaabaha soo dhawaan u gudbinay laakiin wax kale xog ah oo dhameystiran ma aanan hayno manaana bixinay waxaan ku nimaartay halkaas imka hoos u noomareysa kulli wuxun baan oran lahaa insha Allah ta'ala anaga lafteyda hawsha meel fiican bay noomareysa wixii ma ka dambeeyay inaan soo gabagabeyno laga yaabo maanta wixii ka dambeeyay hadii la yiraahdo ee kulaynaha Soomaaliga soo urur lahaa gudoomiyaha kan aanu dhibo ah tan